dadka xoolo dhaqatada ee ku nool kaabka galbeedka magaalada Caynabo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha qeyrigaba ka codsaday in loo sameeyo dibidejin maadaama ay ka baxeen xoolihii ay lahaayeen. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. Maxay ahayd anagu waxaan ahay dadkii xooluhu ka baxeen, dad baan neefna ku harin, dadba wax walba waa leeyihiin. Waxa weeye markii roobkuna helay biyihii sare iyo biyihii hoose way isqabsadeen, dhir baanu kora, waanu qarqarna, caruurtii waa naga qarqarna, dadkaygii waaweyna waa qarqarna. Waxaanu leenahay dowladaha Islaamka ah ee Soomaaliland, horta marka hore cuntada Ilaah baa haye inay hoyna siiya, marka xigtaa inay cuntana siiya. Jirku wax ka gaajo badan, waxaanma haysano, waxaanu sii codsanayna maalka ayaga haddaanu weynay in dadka ayaga indhaale ee jaahilka wax nala baro, oo maxay haytay aanu indha dilaacsano, oo adduun haddaanu weynay hoy nala siiyo, oo ubadkan wax nala ku dhigo. Magaalada Caynabo laba kaan bay leedahay, midna waa galbeedku kaga yaalla, midna berigu kaga yaalla. Kii galbeedeed baan maanta joognaa, mid walibana wuu baahan yahay, ka beriguna waa baahan yahay, ka galbeedkuna waa baahan yahay. Halkan degan dadkii xooluhu ka baxeen ee qaxoontiga ahaa ee soo xorooday waxay u baahan yihiin dadkaasi saddex qodob: majority, wahooy ay galaan, iyo cunto ay cunaan, iyo xanuunno ku jira dawooyinkii lagu daaweyn lahaa. Dibdujin lagu sameeyo oo dadkanu gaab bay nolosha ka taagnaayeen, gaabka ay ka taagnaayeenna wuxuu ahaa dad xoolo dhaqata ah bay ahaayeen. Camal iyo shaqo iyo aqoon waxay lahaayeen xoolo dhaqato. Xoolahoodii in dib loogu celiyo oo haddii dowladdu awoodi karto intii ay halkan ku biirin lahayd ama ku quudin lahayd, kulleyba taageero way u muujinaysaa in ay xoolo u iibiso oo ay dibdujin ugu samayso. Dadka waxaanu kale u sheegaynaa baahida haysa waxaa ka mid ah marekareecooyin iyo taandhooyin, kaneecaa dhacday, hoy bay u baahan yihiin dadkaasi. Hoy gegi bay fadhiyaan, gegi ay fadhiyaan, hoy bay u baahan yihiin, marekareecay u baahan yihiin, taandhooyin bay u baahan yihiin, shurqaan bay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Ciyaalku waa jiifaar, haddee buxugmaayo bad baa la tagto, webi baa ku soo furmay. Maslax Salabaasidee, Hall Cable TV, Caynabo.